إيمانك شيء قراء لقو قبائن الرحمن كقول كيف ما سور مقايبة قول كيف فردوسية شنو قورسا وليجية قانقار هدي آتيهين قراء لقو بيري وحيجينا قيمها كسوغن قورسك إلاشا قرآنك يسنها الله يسكول ريان لك لقادن قادا ديقودا نبرتي يسيدا وحلوقيحو أو تفسيرك واللقو قيافر قلوبتينا قياما حقي ساد أوان لوق القلياي دديو قادر كيني وعنا قاتا أمر كيسا والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه أما بعد وحا أينو هردعهارو قادنينا درسكينن ما دام إنه تفسير كبلابينو لبا الرماضو آل لوغو بهاي هاي القفك وحكا وقادو أما بقرآن الكريم كان لوغو بلعبو مدواء الاستعادة استعادة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أحكام تيدا إذا نوى بسنك تصدحاتنا وحوي هرطع فاتحة استعادة وحوي الالتجاء والاعتصام والتحصن بالله من الشيطان الرجيم إلهي الله قم قنقله الله عيرسده حقي سوى لقى هوس قله شيطانك اللي تقل إلهي نعضلي شيطانك أي نوع حكاقة بسنكرتون عدي قعنتك كويس دقيقة إلهي بأبوري كان أود بضن مركات كيابت إساقين إلهي كهوسكلين وسيدا سوء إلهي نعضلي واي سيغوينك استعادة سيابها لغو نواقي كرايو وحكم إذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وحكى الله قلنا واقع كلا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن وصف قال السميع قال له ضرر استعاذة أما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ماشى الأخرية وحوية عند البدء بالقرآن القرآن الكريم كأه marka aad bilaabayso intaanad bilaabin haddii aad salaada ku jirto iyo haddii aanad ku jirinba intaanad bilaabin ayaad acuudu billaahi akhriyaysa daliilkeeduna dee sunnada saxiixa iyo qur-aankaba waa ku sugan yahay xagga qur-aanka ilaahay wuxuu uhi faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashayطaani الrajiim markaad qur-aanka akhrido culimada badankooda waxay ku fasireen markaad doonto inaad akhrido markaad doonayso inaad akhrido qur-aanka ayaad bilaabaysa acuudu billaahi min ashayطaani الrajiim masad qur-aankii bilaabaysa xamsu ahaa baan filayaa oo quraada sabcadaa ka mida isagu sidan daahirka aayaddaa u qaatay oo wuxuu leeyahay markaad qirada dhammaysaba isticaadada la kaalay xagga dambey maraysa laakiin sida raajici waa sidaa hore nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu odhan jiray sida xaadiidta saxiixa ku sugan wuxuu horreysiin jiray isticaadada marka naska ayaa naska fasiraya isticaadada marka la eego xukunkeeda waa mustaxab waajib maaha laakiin waa sunne marka qofku dembi kumuu dhicin hadduu ka tago laakiin sunnuu ka tegay in sunnaha laga tagaana dee wax sahlan maaha sideedaba marka lagu dhaado shaygaasi waa sunne inaad iska fudaysato dee ka tagta maaha ee sunnuhu waa la ilaalinaya waana waxaynu ajriga ka doonayn adilada ama daliilada ina farayana sunnay ku fasireen culimadu salaada ama aan ilaahna ee kor baa loo qaadaa isticaadada ama waa lala jahraa ilaa fi salaa salaada dhexdeeda mooyaane qofku markuu acuudu billaahi min ashayطaani odhanayo waa inuu kor u akhriyaa laakiin marka salaada dhexdeeda sida hadyiga nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam waa in hoos loo akhriyaa oo qofku inuu cilmiga salaada yaqaano iyo in kale fuqahadu waxay odhan jireen waxaa lagu garanayaa isticaadada haddaad aragta nin tukanayo isticaadada kor u qaaday waxaad garatay inaanu aqoon u lahayn fiqiga salaada bisinkana waynu gaari doonaa insha allah haddii ay dhacdo inaad qiradii joojiso wadakhala fiiha kalaamu ajnabiy
oo hadal kale uu soo dhex galo oo aan qur-aankii ahayn dib baad isticaadadii usoo celinaysa adigoo qur-aankii akhriyayo qof kaa joojiyey waad la hadashay ama telefoon baa kugu soo dhacay markaasaad ka jawaabtay dib baad isticaadadii u akhriyaysa isticaadada haddii aynu ama acuudu billaahi min ashaydaani arajiim intaa ku dhaafno waxaynu u gudbi lahayn bisinka culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay aayad ka mid ah suuratu naml innahu min sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim inay aayad ka mida suuraddaa tahay oo aayaddaas aynu akhrina waa la isla waafaqsan yahay waxaa kale isla waafaqsan yihiin culimmadu suuradda la yidhaahdo suuratu tawba inaanay bisin lahayn iyadana way isla waafaqsan yihin baaraa bisin la yidhaahdaan soomaalidu qofka lagu dhaarinaya la doontaano waxay yidhahdaan suuraddaa qofka lagu dhaariyaa haankaa go-aya ama horay buu ka dhimanaya suuratu tawba inaanay bisin u horeynina waa la isla waafaqay sababtana halkeedaynu ku gaadhi insha allah waxay isku khilaafeen labadaa wixii aan ahayn saddex qowlna way isugu khilaafeen qolo waxay leeyihiin aayad qur-aanka ka mida ma aha ama aayad faatixada ka mida suuraddu bisinku ma aha bismi illaahi araxmaani araxiim oo labadaa meelood wixii aan ahayna suuradaha faatixadana kama mid aha suuraddana kama mid aha maxaa haddaa loo keenay waa litabaruk barakaysi unbaa loo keenay bay leeyihin sidaasina waxaa daliishanaya waxay yidhaahdaa ama qowlkaa qaba maalikiyada oo xadiidkii ahaa salaadii baan qaybiyey qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi ayay daliishadaanoo bisinkaan lagu soo darin qowlka labaad wuxuu leeyahay waa aayad ka mid ah faatixada iyo suurad walba marka lagama tegi karo korna waa loo qaadayaa waa madhabta shaaficiyada oo iyaguna axaadiid bay daliishanayaan kii umu salama iyo abi hurayre iyuu ka mid ahaa qowlka saddexaadna waxa weeye qowlka odhanaya waa aayat mustaqila nasalat lilfasli bayna suuratayn waa aayad gooniya oo sideeda isaga taagan waxaana loo keenay halkan labada suuradood ayaa lagu kala saaraya oo marka bisinka la akhriyo macnaheedu waxa weeye suuraddii horena way dhammaatay tu kalena way soo socotaa labada suuradood kala saaridooda ayuunbay iftiiminaysa wahuwa qowlu jumhuur bay leeyihin waana sida ay u badan yihiin culimmadu fasligaasay u badan yihiin daliilkana waxa weeyaan xadiidkii ibnu cabaas saxiixa ahaa ee sheegayey ee uu lahaa ibnu cabaas nebigu wuxuu garan jiray in suuraddaa hore dhammaatay suurad kalena soo socoto marka bisinku bilaabmo markuu malagii qur-aanka u akhriyayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam mar hadduu bisin bilaabo wuxuu ku qanci jiray nebigu in suuraddii hore dhammaato suurad kale bilaabantay marka had iyo jeer la tukanayo salaada ee qur-aankii la akhriyayo bisinkii ma lagu bilaabayaa suuratu lfaatixa mise waaba laga tegaya culimada islaamku waxay u badan yihiin inaan bisinka laga tegaynin laakiin la akhriyayo daliilkuna sidaasuu rajaxayaa qolada markaa le bisinkii kolleyba waa in la akhriyo faatixada lagu akhriyo laba qolay usii qaybsameen kor baa loo qaadaya iyo hoos baa loo dhigaya marka jumhuurtu waxay leeyihiin hoos baa loo akhriyaya adilada saxiixiina taasay u badan yihiin madhabu shaaficiya iyaga laftigooda xadiid saxiixa bay daliishanayaan halkeedaad ugu tegi doontaa marka aada baadho iyaguna waxay leeyihiin kor baa loo qaadaya intaasina waa inta aynu ka odhanayno bisinka sidaa daraaddeed in lagu dagaalamo ama lagu murmo ama la isku bidceeyo bisinkii baa kor loo qaaday iyo hoos baa loo dhigay ma aha qofku waa inuu cilmi ahaan u kororsadaayo maraajicda iyo aqwaasha culimada iyo daliiladay soo kala daliishanayaan eegu dib ugu noqdo intaa waxaynu ka horreysiin lahayn ama aynu kusii xigsiin lahayn aan idhaahdo suuratu lfaatixa iyo akhrinteeda suuratu lfaatixa in la akhriyo oo salaada lagu akhriyo weliba ragcad walba ma aha sunno ee waa farad sidaasaa culimada islaamku ay u badan yihiin xadiidka saxiixaana way daliishanayaan ee nebi moxamed uu yihi sala allahu calayhi wasalam
laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati اlkitaab salaadi uma jirto oo umay ansixin qofka aan akhriyin faatixada abu xaniifa ayaa waxa uu leeyahay qur-aanka kale inagu filane haddii qofku faatixada akhriyana waa sax hadduu halkaa qur-aan kale ku akhriyo salaadana way ku filan tahay faqra'uu maa tayasara min alqur'aan ayuu daliishanaya aayadda ilaahay subxaana wa tacaala laakiin aayadda waxaa fasiraya xadiidka si aynu horeba usoo sheegnay aayadaha waxaa lala akhriyaya oo fasiri doona xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam marka inta aynu kaga soo gudubno saddexda arrimood ama aan idhaahna ee bisinka iyo isticaadada waxaynu usii gudbi lahayn suuratu lfaatixa suuraddan la yidhaahdo iyo fadligeeda suuratu lfaatixa fadaa'il dhowra bay leedahay oo culimada islaamku ay isla waafaqsan yihiin axaadiidta nebiguna ay sheegtay calayhi salaatu wasalaam fadligeeda waxaa ka mid a in horta ay tahay suuradda keliya ee salaadda u dhimanayso sidaa xadiidka nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam mar haddii la yidhi salaadi ma ansaxayso faatixada la-aanteed intaa qur-aanka way la dheertay suuratu lfaatixa axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam fadli bay u sheegeen nebigana ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a xadiidkii caddaynaya sheegayey in asxaabtu ridwaan ullaahi calayhim iyaga oo safar ah ama socdaal ah ay la kulmeen meel degan ama reer bay usoo hoydeen kadibna qoladii may sooriyeynin nin baa laga qaniinay waxay u yimaadeen qoladii ninka laga qaniinay asxaabtiiba u yimaadeena waxay dhahaan cid idinka midoo ninka noo daweysaa ma jirtaa asxaabi asxaabta ka mida baa wuxuu idhi haa anigaa daweynayo dawadiisa haya kalsooni uu ku qabo waxyiga ilaahay daraaddeed waa kii ku akhriyay faatixada waa kuwii xoolaha soo siiyey waa kii nebigu ku hambaleeyey calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi markaa wamaa yudriika annaha ruqya maxaa ku ogeysiiyey inay dawo tahay marka suuraddan shaafiya la ydhaah magacyadeeda waxaa ka mid a inay tahay suurad magaceeda loo yaqaano ashaafiya ilaahay baa wax caafimaadiyey laakiin caafimaadka ayaa uu sabab uga dhigay ibnu qayim raximah llah oo aada u sharxa suuraddan waxa uu leeyahay shaafiya fii amraadi alquluub waalabdaan jidhka iyo qalbigaba ilaahay waa ku caafimaadiya xoolihii asxaabtu ay soo qaatay nebigaa la qaybsaday calayhi salaatu wasalaam mar kale asxaabigii ubay ibnu kacbin la odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadana waa tii uu sii weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa acdamu suura weydiinayay waxaa sidoo kale xadiidka bukhaari can abi saciid ibn اmucalla nebigu wuxuu asxaabigaa ku yidhi xadiidku bukhaari buu ku sugan yahay low callimanaka suuratan hiya acdamu suwari fi اlqur'an qabla an takhruja min almasjid waxaan ku bari doonaa suurad u weyn qur-aanka suuradihiisa wa hiya acdamu suwari fi اlqur'aan qur-aanka suuradihiisay u weynta tir ahaan way u badan tahay maaha laakiin waxaa loo fahmayaa inay tahay suuradda u fadli badan xagga fadliga nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay buuhi inuu baxo markaa waxaan xusuusiyey ballanqaadkii oo waxaan ku ihi sawtii adii ballanqaadee tidhi suuraddaasaan ku barayaa wuu ka jawaabay rasuulku wuxuu ihi alxamdu lilaahi rabbi اlcaalamiin hiya sabcu اlmahaani wاlqur'aan اlcadiim aladii uutiitu suuraddaa suurat اlfaatixa la yidhaahdo weeye suuradda qur-aanka suuradihiisoo dhan u weyni waana toddobada soo noqnoqda ilaahay qur-aanka uu ku sheegay walaqad aataynaaka sabca min almahaani wاlqur'aan alcadiim waxaan ku siinay baa ilaahay uhi toddobada waaweyn toddobada soo noqnoqda aan idhaahdo toddobada soo noqnoqda iyo qur-aankii weynaa marka iyadii baa qur-aankii weynaaya ama qur-aankii oo weyn bay toddobadani ka mid yihin marka waa toddobada aayadood ee soo noqnoqonaya waxaa markaas halkaa aynu ka arkaynaa fadliga suuraddani inuu aada iyo aada u badan yahay waxaa ka mid a xadiidkii saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaa min xadiidi abi hurayrata radia allahu canhu ee xadiid alqudsiga ahaa nebigu ilaahay ka warinayay
ilaahay buu wuxuu salaadii waan qaybiyay oo anigii adoonka inoo qaybsantay salaada markaa faatixada looga jeedaa adoonkaygu wuxuu leeyahay wixii uu weydiisto wuxuu ku amaanayna ilaahay baa ka gudoomay subxaanahu wa tacaala marka adoonkii uu yiraahdo alxamdu lilaahi rabbil caalamiin inta markuu akhriyo ilaahay wuxuu leeyahay xamadani abdi adoonkaygu wuu mahadiyay markuu yiraahdo arrahmaan arrahiim qaala athnaa calaya abdi adoonkaygu wuu amaanay ayuu ilaahay oranaya ilaahayna ma hadii amaanta aad buu jeceli markuu yiraahdo maaliki yawmiddiin inta kolka uu adoonkii akhriyana ilaahay wuxuu leeyahay majadani abdi adoonkaygu wuu sharfay sharaf buu siiyay mararka qaar koodna waxay riwaayada ku jiray fawada ilayya abdi arrinkiisii way bandhiga markuu yiraahdo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin inta markaynu akhrinana bal ilaahay sidoo inoola hadlaya inaynu isdhageysano inuu ilaahay u soo jeesano way inta markaynu akhrino ilaahay wuxuu leeyahay hada bayni wa bayna abdi wa li abdi ma sa'al intani anigi adoonka inoo dhaxaysa iyyaka na'budu ilaahay baa iyyaka nasta'iin ilaahu adigaanu gargaar iyo kaalmo ka doonayna taasina adoonkii baa codsi soo qadimayo ilaahay buu wax ka codsanaya subxaanahu wa tacaala marka adoonkaygu codsiga waan ka aqbalaya markuu adoonkii yiraahdo ihdina siraat almustaqiim ila dhamaadka laga gaaro ilaahay wuxuu oranayaa hada li'abdi wa li'abdi ma sa'al intan waxa iskale adoonka oo waa ducadiisii rabbi barigiisa adoonkayguna wixii uu i weydiistay waan siinayaa oo uu leeyahay ayaa ilaahay oranaya subxaanahu wa tacaala marka halkaa waxaad ka aragtay intanaynu faatixada akhriyayno ilaahay baynu la faqaynaa subxaanahu wa tacaala oo aynu toos ula hadlaynaa oo aanay habboonayn inaad sii jeesato ama aada noqoto maqane jooga in jidhkaaguna joogo maskaxdaada iyo qalbigaaguna ay maqan yihiin ceebbit sidaa daraaddeed bay habboon tahay inaad khushuucsan tahay oo ilaahaaga ogsoon tahay inuu ilaahay ku hor taagan yahay oo aad isaga la hadlayso iyaaka adiga wey adigana waad leedahay waanaad maqan tahay isma qabato marka adaabta salaada ayay ka mid tahay waajibka ah khushuucda qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun khushuucduna waxa weeye inaad ogtay inaad ilaahay saa ula faqayso aada ula hadlayso subxaanahu wa tacaala marka suuratu lfaatixa daliiladaas iyo axaadiidtaas saxiixa baa ku soo arooray fadligeeda waxaanay leedahay magacyo dhowra waxaa ka mid a ummulqur'aan qur-aanka hooyadii iyo ummulkitaab labadaba waa la yidhaahdaa sida kitaabka hooye ugu tahay waxa weeye qur-aanka kariimkii waxa uu si guud uga hadlo ama faahfaahiyo shaygu faahfaahinaya iyaduna soo koobaysa matala qur-aanku wuxuu ka hadlaa qaybi caqiidaday ka hadashaa way ka hadlaysaa si kooban qaybi waxaa ka hadlaysaa taariikhdii ummadaha iyo wararkooda si kooban bay u ishaari doonta qaybi sharci dejintay ka hadlaysaa iyaduna way ka hadli doontaa suuradda markaynu mustafaadaadka marayna ayaynu baraarujin doonaa insha allah marka qur-aanku qaybihii uu ka hadlayay si kooban u tilmaamaysaa ee farta ugu fiiqaysa waxaa la yidhaha alxamdu oo dee waa tan alxamdu u horeyso waxaa la yidhaahdaa alfaatixa suuratu lfaatixa ilaahay baa kitaabkiisii ku aftaxay ama ku bilaabay saa daraaddeed baa faatixa loogu magacaabay asabcu lmathaani alqur'aan alcadiim oo iyadana xadiidkii aynu soo akhriyayna ku jiray magacyadeeda kuwaasa ka mida wahada ma aquluhu waastaqfiru allah wallahu subxaanahu wa tacala aclam يا منزل الآيات والفرقان بيني وبينك حرمة القرآن اشرح به صدري لمعرفة الهدى واعصم به قلبي من الشيطان